نادنت وحقنا مرتدان هرنا تلهفنا حقا مرتدا وفيتنا تدوينا حان حانونينا حصاونا دنت وحقنا wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa maanta shir jiraayay oo ku qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu kaga jawaabay eedeymo culus oo guud ahaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani uu soo jeediyay idaacadda qaranka ee raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo uu ku tilmaamay inay xasuuq baan ka geysteen dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaana uu yiri wasiirku waxaan runtiidu ku yeeray maanta waxa weeye maalmo dhaweyd waxaa hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee ahna musharaxa madaxweynaha isagoo ka hadlaya fagaare golo qayb ku soo biiraysa xisbigiisa gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxaan taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland hore u soo maray wuxuu yidhi man gudoomiyuhu idaacadda radio Hargeysa waxa weeye waa idaacaddii Ruwanda TV-ga qarankuna ma dhaamo waa meel dacaayad iyo been iyo laga abuuro garan maayo inuu fahansan yahay idaacadda Ruwanda waxay macnaheedu yahay idaacadda Ruwanda waxa weeye waa meel idaacad xasuuq loogu talagalay weeye oo xasuuq daldan burburisay oo xasuuqday oo maxaan ku dhahay dad milyan ku dhowey ay maxaa ku dhahday ay ku dhinteen wuxuu dalkii ku eedeeyey iyo radio Hargeysa iyo dadkii inuu meel xasuuq ka socdo maxaan ku dhahday uu yahay waxaan u sheegayaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyahaba radio Hargeysa waa radio qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay waa radio siduu sheegay aan qaran dumis u taagnayn u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta wasaaraddaasna ilaa 700 oo shaqaale ka shaqeeyaan intooda badan aanay waxba qaadan jirin inta dalkii intuu dhismayay imakadan uu dalku dhismayna wax yar ay maturitygoodu qaataan qaar badanna aan waxba qaadan waxay laakiin heegan u ahaayeen ilaa maalintii dalku la soo galay ee burburkii laga soo noqday ilaa maantada sidii jamhuuriyadda Soomaaliland loo dhisi lahaa oo ay maxaan kulahayeen runtii ay qayb libaax ay ka qaadaniye maaha radio siduu sheegayo qarandumis iyo been iyo dacaad iyo lagu abuuree waa qarandumis waxa weeye waa radio ka shaqeeya dhismaha dalka iyo bulshada iyo sidii loo korin lahaa iyo wacyigelin iyo sidii qorshaha maxaan ku dhahday loogu talagalay TV-ga qarankuna waa la mid haddaanu fahansanayn oo iska hadalka iska odhanayo gudoomiyuhu waxaan leenahay shaqaalaha intaa leegay aad meel kaga dhacday muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka mudan yihiin baan leeyahay inaad siiso raalligelin
يا بولجي حسوقنا موضان أنا قلنا حسوق موضو أنا قلنا تاريخ ديدوان وقرانيني قدوميوي أذر قردوميس نكوبين كما سنتنين إلا ما لنتان كنين وحانو قرشاها يقوها يبلان كيو سيد اللي سوكين لها دادك ولا لها يا دالكن يا دادك قوة النوح ومحاكو راضا يا أمود نقول لها يا أيوه يسوسو هلو بلها يا محاكو راضا يا أي دالكن وقايب قل لها يا وزيركن أيا جيستا كلا وحاوة دنيادا وشاقي إن هذا اللدع يدعايات كحسبك وضاني وقوة دو إذا عدى الرادي يهر جيسي يقود هم بوسارة دور فافنتو أنا يا حين كوا هبيراتي وحكتشرا وحاو بيني وركاسي وحاو ور أنسل يراد تون اللهين كتل مامي يقود هم بحضر قدومي يرهو الدنيا دا عين كاسي وقوة حسوك الدنيا دو مغلسة وحاو لين الدنيا دو حلا وحكتشرا مجرا وحانو كلاو لين هاي وحو دو يوح كلاو كسا كتشرا راديو يا تي في أنا هين كيلو أقول تلاقي لي ذلك بسميز يو جلنتيس أنا هين يو حيابه لسكجة دهيج وزير كوزارة دور فافنت يو جلنتيس سوماليلان جست كلوحة وكوئدة يقدم يعرا إن وشبيه هشيسكي أما بس دحدح حادين تي وانتا هيدا ما دحدق ماتك قرنكو أي كحليين إن لشوشيا دعاياتك قرن كان وحيليا إسلامالين كذب أي قدم يعرا قانون كاسي كتلابسي سيدا وهذا القول لغي وزير كوزارة دور فافنتو لكن تكالي الله يابك الوحوي ما لنتي كوريسي سلادين طوان الاقوب يطوان سلدان وقارك جمهورية دي سومال لان إليه وكم ديهين سلدان عثمان سلدان علي سلدان اسماعيل سلدان آدم فارح سلطان عبد الرحمن بغر بورمدو سلادين سلاس آدي آد محاكو لهذا أفر بضان سلطان بره أيا ميشاس كحضلي وحيكو حضلين والله سقو كانت أحسابته دالك كتشرته سيدي لو تشوشين لها دعايدها يا فحمضة يا محاكو لهذا ترتن هفن وكي غرنك اللوغو تلقى ليا لو ذقل لها ما لنوك مي سوري مركو محاكو لها ذاي قدومية حسبكو و عرهن لليا و دلكنا دبكو اح تدية دلهامبا متكو اح و محاكو لها ذاي ميشا فقارها وكاكدواي وهو نكي يجري ورميد محاود بيه مركزه ده كان لسيسدو وزيرك وزارة دور فافنت يوعي قلنت سومالي لان عثمان عبد الله سحرديد عداني وحاو قيستك لك هاللهي هذا الله إسلا قدومية عره كسو يريد دوان كواسي وكو ايدين يي قدوميها حسبك طلالة دلك هيا كلمية مدانة موسى بيحي عبدي إن او دلك انك قيستي دنبي وزيرك ورفا فنتا ايا مركالي امورتاسي داها كقاداي اي مجري تكال الله يابك الوحوي غفك استو جمهورية دي سومال لاني اي تهيئنو اسوي ديو ولي امد جمهورية دي سومال لان دادك تشوق عوده ومسكح دو داي قرن لاده نين اه قدوميها بارلمان كجمهورية دي سومال لان اه محاكو لاده نكي بارلمان كنكي صدح هذا ومدح داها مدحوي نين او تاقر مشرح نمو وحا مركو حضلبا هذا الكسو بحيا ويا هذا الديل له حبال الله سوقه ذي والله سوقه فيه وكسو حضليه قبائل وكهضليه هبل با وحد ليه وكهضليه ما أنت هو وجود رين هؤلاء حسوق وكو يدين يدلك محاو قدوم يهن أدي دن لغدا وناكسين ومدى جمهورية سومالا أكو هذا الله يسي سكان كاه اسكو بسك له يا محاو كو رهضا اي اي تهين سكانتو حدانو سلادين تي مغلين وانو قبسومين oo ragii uu la galay salaadinta ay umada u joogay ee shal markay wada shireen maalintii ka dambeysay uu hadanay sintu yaani sidii aan waxba dhicin uu wuxuu doono ku hadlayo oo kii ugu weynaa uu ka hadlayo wax la yaab kale wax weeyo umada iswaydiinaysa waa maxay qorshaha xisbiga wadani iyo gudoomiye cirro ay wadaan ee ay marna u leeyihiin xabaalaan soo qufayna
وانو قرأنا حبالها هالكي جري او مربو وحو قيان وحي امدو اكيشيسي اي فوش حما اي مال مهم دوها وحي او كو كلفينو حقو اي او كود ارادو اي محان كورا هذا اي قبيالة دلي اي فوش حنطة لي اي محان كورا اي مكانو حسوق بو بدلي انا قوارين اقفجيسي لكن وانو قرأنا اي وحا كو كلفين وحا كو كلفين وحوي وحزبي نافتي هالكا اي كقرسو oo aan waxba ku harsaneen waxa la wax ku harsani aan jirin oo maxaan ku jiraa ay inta ay ka soo hadhay ay tahay wax dhiil leh inay sheegan yacay iyo maxaan ku jiraa aniga waxba iyo abool jeesin iyo raali gelin laga waxa la shaqalaha meel ka dhacday ee maxaan ku jiraa ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u shaqeynaya way maxaan ku jiraa way ka mudan yihiin inaad adiga iyo xisbigaagu ba aad sameeyso wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland geesta kale waxa uu su'aal galiyay isbeddel uu sheegay in uu hadhayay dabeecadda siyaasadeed ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waxa uu wasiirka warfaafinta Masar Cadaani uu walaac ka muujiyay isku halaynta hoggaamineed ee musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu xusay inuu fashil ku yimi guud ahaanba siyaasadii xisbigaasi sidoo kalena waxa uu qeexay oo ka bareeray sababta keentay in uu Cabdiraxmaan Cirro hadal aan looga baran bulshada dhagaheeda muddooyinkan ugu dambeeyay maqashiyo waxaana uu yiri wasiir Cadaani mid kale waxaan idin sheegayaa Rashiid Xasan Mataan oo ah xisbiga wadani oo ah xogayaha warfaafinta Soomaaliland oo dhan buu lahaa gudoomiyaha uu caroodo maalintii dhaweyd uu xabaala faqayay ee uu muuse ku eedeenayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye uu ku eedeenayay mujaahidka uu xabaala faqayay oo lahaa waxna jiray oo waa kaasoo uu akhriyay xogayihiisii warfaafintu wuxuu yidhi gudoomiyahayaga uu carooda ee raalli ha laga noqdo saasay u dhignayd ee aan qodobka mid jira waxaan leenahay tanu maanta xasuuqa nagu eedeenayana miyuu cadhoonayay yaa mise waxaan waa wuxuu ku talagalay qorshe kale ayaa jira oo ay wadaan mid kale waxaan kala leeyahay Cabdiraxmaan Deseen oo muhiim jirinay yaa waxaan ku waa ayaa taradan yaasiinayay ma dadkii ku soo biiray Cusba ayaa anaga naga soo cararay ba raggiide siilaayeen dooniyay in xawaraan ee maxaan ku dhahday qalaabka ku sameeyay ma raggii baa doonayay in dalkan waa qaar ka mid ah dowladda miyaa rabo waxaan ku soo kordhiyay lahawl cusub weeyaan tan iyo waxaan ku dhahday aan cirro weligeed aan hore loogu aragay ma mid cusub oo ay maanta hawlo kale ku gelayaan oo dalkan ay ugu tala galeen ba wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u diray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland fariin waxa uu uga digay dhibaatooyin uu sheegay in xisbigaasi uu dalka ku wado waxaan leeyahay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan inay ka feejignaadaan hadallada dhiilada leh ee xisbiga wadani ka soo baxaya hadallada aan macnaha lahayn hadallada qabaailka ku dheehan yahay hadallada maxaan ku jiraahday waxaan dalkan u joogina xasuuqa iyo waxaan ay akhriyaan waxa shaalillaah anagu aanan ku jirin dalkan aanu ku jirin hadii soo garmeysa waxa leeyahay inuu madu ka waad wasiirkan warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland waxa kale oo tilmaan ka bixiyay ninka raba madaxtinimada Soomaaliland iyo waxyaabaha uu u baahan yahay guud ahaanba inuu ka fogaado ama carood ama haroon ninka musharax madaxweynenimo uu socday doonaya kursiga inuu ku fadhiisto oo ummada uu xaq u noqdo cadaalad uu noqdo horta nicil qaba ma inuu noqdo maaha nicil qaba oo wax ku jiraan maaha horta waa nin ummada aaminsan in laga heshiiyey wixii dhacay maalmihii madoobaa ee qaloocnaa civil war in laga heshiiyey waa inuu noqdaa horta ninka kursiga ku fadhiisanaya oo aaminsan oo qirsan inuu dalkan iyo dadkanu maxaan ku dhahdaa ay horumaray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardid Cadaani waxa uu mar kale difaacay shakhsiyadiisa iyo mabda'a siyaasadeed ee uu aaminsan yahay aniga hadday timaado oo uu socdo oo qorsheed uu yahay wuxuu xasuuqayo ugu sheegayaa radio-ga iyo awlaha oo dhan shaqaalaha ka soo koow aniga ay tahay xaashaa anagu dhaqankaana ma naqaano kumana jirno waxaanu nahay dad fikir leh dad mabda' leh mabda'ayagana aanan sina maxaan ku dhahdaa aanu qaleexanay mabda aan leeyahay waa mid cad waa mid ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland u dhameeyay ogtahay anu xisbi baan ka mid ahay madaxweyne ayaa magacaabo wasiir iga dhigay aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo
waxaan leeyahay hadallada dhilada leh aan kaasa aanan wasaaradda aranagu odayga ka ahay maanta lagu tilmaamayo oo wadana ay ku tilmaamayaan waxaan leeyahay waa midan waxba ka jirin gabagabadii shirkiisa si jiraayid wasiirkan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxa uu kaga hadlay guud ahaanba adduunyada maanta aynu joogno iyo sida aan waxba u kala qarsoonayn iyo kaalinta amaba se roolka ay warbaahintu ka ciyaarto in ay fashiliso cid kasto khiyaamo ku samaysa guud ahaanba qarankeeda iyo cid kasto iyad geesta kale guula gaarsiisa qarankeeda waa mid aan sal iyo raatoona lahayn ummaduna inay u dhegan nuglaato oo ay u taagnaato oo ay ka fikirto waxa ka soo yeedhaya xisbiga wadani iyo dalkan meesha uu ku wado hadii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa war soo cadeeyay ra-iisul wasaaraha aad la shirteen waxa weeye xabaala la soo faqaya haddaad tidhaahdo waar farmaajo aad la shirteen oo isagii uu hadlayo tv-yada lasoo dhigo xasuuq bay maxaan ku dhahdaa ku jawaabayaan war waxaanu war aad ummadda u cadeeya wixii aad qabateen un weeye su-aasha meesha taalla ha haddaad federaalka doonaysaan ummadda u cadeeya dee ummaddu iyo dooran mayso ummaddan way goosatay oo go-aan bay ka gaadhay oo ilaa ka weyn ilaa ku yar meel bay gaadhay haddaad federaal doonaysaan waxba ha dhuundhuwanina adduunku maaha adduunkii la dhuundhuuban jiray jaraaidku iyagaa ku kashifaya iyagaa maxaan ku dhahdaa reporterisku kashifaya iyagaa star maxaan ku dhahdaa jaraaidda star iyadaa soo qortay adduunka u faahisay waxba ha ku meeraysanina farmaanjana de isagoo hadlaya somalilan oo dhan mawa aragto iyaduna ma beenba waa weeye imisaad oran doontaa been baa la sheegaya imisaad oran doontaa waa fotooyin baa laysa saaraya imisaad oran doontaa waxaan jirin oo sal iyo raad lahayn yacnii waxa xaqa ah horena waanu idhi makana waan leeyahay ragganimadu waxay ku jirtaa iyo ninka kursigan doonaya inuu ummadda wax cad oo xaqiiqa uu saaro inuuna ka daayo waxa dhiilladaa leh iyo waxa xuqista leh iyo waxa diifta leh uu ka daayo ah waxa weeyaan dadku waxay eegayaan ajandaha xisbiga kulmiya iyo wuxuu ku sxigay xisbiga kulmiya dalkan ka qabtay ayagoo horeyn eegaya dabeedna waxay arkayaan cid u dhigantay inaanay waddanka jirin siilaanyo wuxuu dalkan ka qabtay iyo muuse biixi cabdixisbiga guddoomiyaha ka yahay cid maaj garayn karta ama u dhowaan karta ama isbarbar taagi karta ma jirto ilmaha yar baa garanaya sebiga ah iyaka ugu weyn baa jamhuuriyadda somalilan garanaya iyadoo sidaa tahay ayaa haddana arkayaan waxa ka soo yeedhaya maxaan ku dhahday wadani inaanay ahayn nimankan tartan ujeeda hufane niman maanta doonayana board iyo siiga isku qariyaan oo dalkanna wax xun oo hore looga gudbiyey wixii ka soo yeedhaaba ay tahay maxaa keenay xabaalo maanta waa maxay waxa keenay waxaynu maraynaa 2017 baynu maraynaa 90 baynu kasoo wareegay ayaanu kasoo maxaan ku dhahay soddon sannood iyo saaid ayaa laga jooga waa maxay caqliga ku odhanayaado madaxweyne u cararaya waxaa tidhaahdaa wixii laga heshiiyey ummadda marka lagu yidhahdo war maxaad oran shartay ra-iisul wasaaraha xabaalaha soo faqaya waxaas waa maxay yacni waxa weeye ummaddu way arkeen way la yaaban yihiin way ka niyad jabeen hadallada noocaasna waxba ku heli maayaan in laga sii carara mooyaane qof ay ku kasbanayaan waxa noocaasa waxaad dalka lagu kasbadaa waxa weeye horumarka iyo waxaad ummadda iyo dalka aad doonaysa inaad u qabato waxaad dalka lagu kasbadaa hadallo wanaagsan iyo isukeyn iyo ummadda wanaagoodiiya inaad ka dhex shaqayso waxaad dalka lagu kasbadaa masha waxaad qorshe aad u haysa inaad u soo bandhigto waa meel madhan weeye wadani xisbiga wadani qorshe ma leh meel madhan weeye ummaddan jamhuuriyadda somalilan waxay u hayaan ma jirto aan ahayn xabaalo iyo xasuuq iyo maxaan ku yidhaahdaa cay taagan hadh iyo habeen mooyaane waxalla waxay u hayaan qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo ummaddiisa ma jirto ummadduna way aragtaa taas waanay ka dhiragsan yihiin waanay maalinta foodkii soo bixi doontaa waxaana uu guud ahaanba tilmaamay in raadiyo hargeysa iyo tv-ga qaranku ay u taagan yihiin mabaadida dhismaha guud ee qaranka isla markaana in ay dalka wax taraan mooyaane aanay cidnaba hagardaamooyin u geysan karin waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha guud ee tv-ga qaranka iyo raadiyo hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo uu ku tilmaamay halgamayaal qarankooda u hura wakhti badan iyo dadaalba intaas ayaan leeyahay waa wasaarad u taagan dhismaha dalkan ilaa maalintii lasoo galay ilaa maantadaa u taagan waa wasaarad aan cidna uga habranayn maxaan ku dhahday warka ay ummadda u gudbinayso oo maxaan ku dhahdaa
geesta kale waxa uu ka hadlay isla xasuuqaasi waxa uu tilmaamay wasiir cadaani in aan qarankan aanu ogeyn qof u dhintay codka raadiye Hargeysa iyo codka wasiir cadaani mid naba codkaaga iyo codka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta cid u dhimatay moogta arinta xasuuq markan ka hadlo maya waxa weeye arinta meesha ma taalo maaha walaal yahay waa yani waa baaqeen kar raadiyo Rwanda radio Rwanda dalba lagu rogay oo lagu biiyay oo million dollar ma waxa kuna million qof ay ka ku dhinteen ninka leey gudoomiyaha maanta le radio Hargeysa radio Rwanda waa nin habeen jirin ama ragga wadani ee radio Hargeysa radio Rwanda waa ragga habeen jirin waa rag ay foolxumaanka ay waxay hayaan ay noqotay inay maxaa ku raaday hayaan ma labo lesbarbar dhigaaba ma labo leesu keenaba ma labo biskaxdooda soo gali karaaba qofka jamhuuriyadda Soomaaliland war dalka naga caayina dhe dalkan waa dal nabada waa dal ummadiisu ay dhisanayso waa dal maxaa ku raaday dadkiisu ay ku kalsoon yihiin ha caayina ummada ha caayina dalkana ha caayina haddaad kursiga doonaysaan ilmaad Real Sufan u tartama ayaan leenahay saacad wasiir aanu ku socon telefishka ina farsan waxaan ku weydiinaynaa hadii jeer markasta waxaad u jawaabtaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka ama xisbiga wadaniba haddaan dhinac kale ka eegno shalay tumanka Faisal Cali Waraabe dalka yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cid ahna murashaxa madaxtinimo cararaya isla wuxuu ku eedeeyay wasiirada inay gudoomiye Muuse Biixi ay markasta ay dabayacaan taasina ay khalad tahay arintan maxaad ka jawaabaysaan? Waxa aan kaga jawaabay maayo waa weeye fikirkiisu leeyahay Faisal Cali Waraabe gudoomiyuhu fikir buu qabaa fikirka ma qabna daano ha inta badan markaan Muuse ma daba yaane hawl qaran baan u wada baxnaayo qaranku u baahan yahay haday abaarato iyo haday go'aan kala tahay marka hadda Faisal fikirkiisu leeyahay waan ku ixtiraamayaa fikirkiisa laakiin waxa weeye hawl qaran baan taan xalato 15 saacadood aan ku maqneen shalay waa kamid ilaa taleecti aan u marayna waa kamid ila wasiirka biyaha waxa la wada soconay wuxuu ka yimid ila iyo carmalay iyo bay iyo damalaxgar oo xir ah xir wursan galiya waxa weeye gudoomiyaha xisbiguna waa musharrixi xisbiga kulmiye madaxweynaha marka hadii ragu haystaan in la daba yaaco tawarda xisbiga iyo xukuumadda way isku mid ha ayagu waxa qalad gaariyeen aan isla fahminay Muuse Biixi xisbigiisu iyo xukuumaddu waa isku xisbi laba xisbi ma kala aha madaxweynaha waxa madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaya gudoomiyaha musharraxa xisbiguna waa Muuse Biixi xag marka ma daba yaacnay sharaf iyo maamuus iyo magac baynu noo tahay inaanu gudoomiyuhu markuu u baxayo inaanu xogta siino aanu hayno inaanu maxaan ku dhahday la barbar soconno inaanu maxaan ku dhahday wixii hawl qaranka iyo dalka uu qabanayaanu kala hawlgallo aad baan ugu maxaan ku dhahday aanu ugu faraxsanahay diyaarna aan ugu nahay waana gudoomiyahayaga xisbigayaga waana musharaxayaga xisbigayaga madaxweynahayaga waa ninkii Siilaayay bedelayay waxaan una qabnaa shaqada hawsha uu Siilaayay dalkan u qabtay qof kasta jamhuuriyadda Soomaaliland leeyu ku dhaadanayo inuu Muusena mid la mid ah uu qaban doono ayaan qabtay maaha markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland uu guud ahaanba difaaco siyaasadda guud ee qarankan waa Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland burco Dadweynahan hanuuninaa xasaawinaa danta u xignaa